والله gabadhan ay waa u dhamaysan Somali waxay ka daran nimanka halkaas laga علي مكوشة وانا عباس حلي معلولة وانا عباس adigu aawe calooshaada soo taangay ka horeys ilaahay baan ku dhaartay nimankaan arkayo caayay gabadhaas magaca ilaahay iyada naagahaas intay ku hormareen bay ku hormari lahayd she would dust you bro dust you markaas ay xaliima ku sheeg waan cabays adiga taagto markay ku cabaynayso who are you shut up wariya saqachan iyo kaadin jaaska gabadha maskiinta dadkay la ciyaarayso hatta 100 meters ma taqaanaan dadka orodadaas specific orodadaas markay ku soo agmaraan sida warqadii u duulayaan war slow mo hatta marka lagu sameeyo orodadooda murqahooda iska dhaaf xiidadooda arkaysa dadkaas how fast they're going they're professionally trained athletes and this girl is not professionally trained obviously she's from Somalia so alay kulli xaal gabadhan faraha ka qaada she tried her best ama nin adeer u tahay ha keeno ama nin dawladda ka ima ha keeno it doesn't matter she tried she had the guts to stand there no ayadoo waxba garanayn bay soo dhistay abay maanta hal mid aan ku sheegay adigana please don't show your face to the media because Somalida they will never leave you alone lakin please is soo adkeen nagnol iska soo dhig I know inaadan helin someone who can professionally train you for that specific race at ordaysid hatta mi garanayn wallahi billahi sida orodka loo bilaabo she had to inay dadka kala fiirsato and this girl like I feel like she's nagnol I feel like diirani baa ku jirta wanaag aad u diiran waxa ka maqan kaliya professionally trained please qof professional ho gabadha no train gare because we will go places haday gabadha no soo baxdo and stop hating dumarkana iska daay gabadha walaashiina ha caynina dadka come on be nice